deegaano waqtiyada qaar lagu yaqaanay cara sana cammuudda hoos marteena cagaar huwanayd oo daayuhuna ay ku indha daraandari jireen dhul xilliyada qaar manka iyo caleenta isku mayrax soormo oo xareedda dhulka jiifi jirtay iyo fallaadhaha cadceedda ee cuskada induhu ay daraandari jireen dhul kaymahu foodda istari jireen ayaa maanta dhalaan ruugmay engegay oo xaalufay roobabka aan la helin muddada iyo abaaraha jira muddada ka badan labada sano ayaa saameyn waxay ku yeesheen deegaano ka mid ah dalka dadweynaha iyo dunyada ku nool socdaal aanu si dhab ah liishaanka ugu saarinay qaar ka mid ah deegaanada abaaruhu ay ka jiraan iyo saameynta ay ku yeelatay dadka dunyada iyo dhulbeereedka ayaa waxa aanu ka bilownay dhinaca koonfureed ee caasimadda gaar ahaana gobolka hawd sida gumburaha waa barkad ka mida deegaanka gumar barkadihii ay dadka iyo dunyaduba ay ka cabayeen oo sidaasi u engegan kaabadda gumar degmada balli cabane sayla iyo deegaano kale waxaan la kulanay dhul induhu marka ay qabtaan jawaabta maskaxdaadu bixinayso markiiba ay tahay jiritaanka abaareed oon sahlanayn dhir engegan dhul xaalufay siigo iyo bus xoog badan oo dhibaato caafimaad keeni kara baahi biyood iyo mid raashin aragtida xoolihii oo dhulka teelteel kuwa gees ay u hayaameenba iyada oo meelo aan badnaynna lagu arkayay neefaf abaarta ka soo hari waayey bakhtigoodii waxaanu la kulanay qaar ka mid ah dadkaasi reer guuraag ah abaartaas wallahi aad iyo aad bay dhibaato noogu haysaa nolosha xoolaha noogu daran imanka aad iyo aad baanay u dhibaataysan yihiin waana waayo badan yihiin aad iyo aadna dee dadii xoolaba oon iyo dhibaato xoolaado gaajaba way haysaa o xoolihii gaajida xoolaha ugu badan oo ugu darxumo badan imanka de kolkaa cuntaanu siinaayo xooluhu waxay ku nool yihiin cunto dadkuna waxay ku nool yihiin dee wixii noloshii markaa wax nalaga iibsanayo oo naga iibaxayaana ma jiraan aad bay u dhibaataysan yihiin markaa dad iyo xoola dee wax alla nalagama iibsanayo neef imaka wax alla yaala wax loo dhex galo oo laga iibsado ma laha kolkaa ilaahay dee meelu naga siiyaba waanu dee iska noolun wallaahi nolol adag baanu ku nool bismillaahi raxmaan raxiim heerkay abaartu gaadhsan tahay waa 3 jir xooluhu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u jilicsan yihiin waxwaa kuwa aanu barkadaha ku gurnay wax waxay daadsan yihiin duleedada reeraha abaartu waa abaar saamaysay deegaanka iyo dadweynaha oo dhanba gudoomiyaha gobolka hawd ibraahim xaaji xasan ayaa ka warbixiyey isna xaaladan waxaa ka jira gobolka deegaamadiisa oo dhan imika isku mid bay noqday wanayo tuyo tire uma kale isku mid weeyaan bariga iyo galbeedkiisa runtii waxaa ka jirta abaar halisa biyola-aan iyo weliba baahi oo dadkii marka hore biyaha haystay xoolaha laga iibsanay imika xoolina laga iibsana waxna waa ka tageen baa waxna laga iibsan maayo runtii ilaahay baan marka hore u qayshanaynaa mar labaadka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadka dowladdu keliyaba ma ahayn dadweynaha deegaankana aan ugu mahad celinayo inay qaarkood gargaar soo gaadhsiiyeen wuu soo gaadhay gargaar barayfada oo ay dad barayfaday ay soo direen waxaa kaloo soo gaadhay biyo xagga dowladda ka yimi laakiin 10% ma noqon karayaan 5% meelaha weeye baahidii meesha ka jirtay may ma yani wax wax dabooli karaya maaha ilaahunba wada dabooli karaa waxaan rajaynayaa dowladdana waxaanu ka rajaynaynaa gurma degdeg oo weynkana baanu ka rajaynaynaa insha allahu degmada faraweyne oo ka mida gobolka maroodi jeex ayaa abaaruhu iyadana ay saameeyeen tii ka hore adayna haysana dee waxaan ku yidhi sarac nooma bixin hadduuna noo bixin abaartii laba jirka ahayd baa nahaysa yaa abaar laba jira ayaa nahaysa dee adduunka iyagii ku adhe iyo kulaa gacantaan wax ku siina arabkhi baanu maa siinaa dee arabkhidii haddaanu siino waa tu loo kariyay tu loo rido dee markaa waxaa anaga abaar 3 jira tu laba jira tu 3 jira ayaa anaga nahaysa dee ilaahay unbaana saari karaa ilaah haweene waaxida unbaana abaarta saari karaa degmada allay baday ee gobolka gebiley oo ku caana dhinaca wax soo saarka beeraha iyo xoolo dhaqista ayaa ay ka muuqatay abaartaasi anigu waxaan ilaa halkaa intii ishuun la aragtay inoo muuqata wax xoola cunaan
يا واحد دعونا مدينة مجلسة حوله إما كأنت اللي ما تبي وبدي أنت النولينا وادير أن حاجة خاشين كذكى وكمل وإذا كأركايا أن سجرون خودي أن بحي لسعود جنجري وإذا كأركايا إلا كل هري إلا كل صد هذا كان شو مثل سرعنا كما بحن قدومي هادق ماذا سألي بداي دكتر عبدي داود إبراهيم أو حارون تيسا آنو كلا كلاناي أيا واحا وطابطي باحد دا سامينيد إي أبارتا سي وحاوي عارض دا أبار تي وحاوي هورتا وحاوي دق مدى وحا كان وحا قبل غد قبلي أو أي فنتي أبارو سب في حم أي أوس أي أو ساميين أي كمي فعي واق قبل لنا قلبيت كورنا واد نصح وطانا دا أبارا كرنعي لكن دق مدى ألي بداي وأنا أقول لك أن هذا المشروع هو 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 أن هذا المشروع oo wacaa ugu soo keeso xeebaha wada weyn ee loodii kula atay waxa uu xoolaha ka mid ahaa xagga ee kiilka sharaab ilaa iyo iimil iyo god iyo dhulba xoolihi ay jiraan oo raaw qaxeen marka inta magaad runta alle baa hadda tagtaan shaaha wax lay ku cabay laga heli maayo muqaaladaasi kala duwanaa saameynta abaaruhu dad iyo dunyo iyo deegaanba ay ku yeesheen iyo baahiyaha deegaanadaasi ka jira oo ay laga marmaad tahay in si weyn loogu guntado u gargaarida dadkaasi iyo gurmadkooda dad iyo dunyaba waa maxamed xuseen iyo abdi qurbani oo dhinaca filim qaadista iyo isku dubaridka wasaaradda warfaafinta gaar ahaan telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland radio hargeysa iyo dawan socdaal aan ugu kuur galeynay xaaladda abaarada iyo dadka iyo duunyada saameynta ay ku yeelatay gobolka Daadmareed oo xalay ilaa saaka aan ku guda jirnay ayaa indhaha ayagu qabteen oo ku aragnay deegaanadii aanu maraynay abaartaasi saameynta ay ku yeelatay duunyada iyo dadka inkasta oo dhibaato ay u badan tahay dhinaca biyaha deegaanada aanu marnay waxa ka mid ahaa deegaanada Harasheekh Mureec Xaaxi Gatiitale Qalloocato Habaasween Balle Cabdale Geeldidiska Koorjoog iyo meelo kale oo dhamaantood ka tirsan gobolka Daadmareed waxaanu ku aragnay xaalad abaareed oo baahsantaasi oo ay ugu darantahay biyalaanta dadka iyo dunyadaba saameysay qaar ka mid ah xoolo dhaqatada oo aanu kula kulanay intii aanu ku guda jirnay safarka warbaahinta qaranka iyo waayaha abaarta ayaa tilmaamay in ay abaartu saameysay dadka iyo xoolahaba balse ay u badan tahay dhibaatada ka dhalatay ee la dareemaya dhinaca biyalaanta ka war xaalada abaarta dhulku siduu yahay dhulka geelu ku foofaa ma degintay ashmaajkeenisa ya ashmaajkeenisa iyo cunoo kullay anigu waxaan fariinta markaan gudbiyo dad iyo dawlad boo la idii soo jawaab insha Allah awsiyo biyo xoolo cabaan halkooda ay ku cabaan inta ma soo hidin kara makeen war gudbirina fariinta war gudbirina insha Allah way soo jeelay cunadi xoolo cunayeen biyo ma tidu cabaysiyo xoolo cabayeen xoolo way gaabiyeen inta way baahiyeen Cabdiraxmaan Yusuf Rubal magacayga waxaan ahay gudoomiyaha tirada gatiitiray runtiin sida uu inoo sheegayo akulle waxa weeye waa xaalada bareed oo adag ba dalka ka jirta dalkuna is dhandhama laakiin in xaaladda galbeedka mooyaan inta kale inteedan dhaxe ee diskeega dhaxe gobolka Daadmareed ayaa ku xiga marka runtii xaaladda ugu adag ee jirta waa xaaladii calafka xoolaha oo madhay xooliyoolka imka wariyay inoo taataban iidaas kale oo halkaas ka farfadhiya ayay noqdeen biyaha halkan ku jira yar in yar boo xagga rabbi ilaahay in baan ciid u diranayna hal barkad baa wax biyo ku jiraan imka tan halkaga deganna aad buu farabadan yahay marka xagga biyaha xagga biyaha wax dhibaatay ma jiraan ilaahay baa dhibta saaraya isaga keenay isaga saaraya isagaana saaraya wacanka hal mid kaliya baa biyo ku jiraan afar barkadood bilaahay mid qura baa biyo ku sii jiraan waa lagu maashaalaysiin nimca weeye idinkana hadda waanu salaamaynaa
قدومي كحجينك جبل كداد مريد أهنا كسمها قدوميها جبل كداد مريد محمود علي أحمد جبا إيه ماير كدقمة أودوين عبد حكيم نور موسى وهلنا ينقار كم ده حلم أنا دقولها ديجان كدقمة أودوين أيه كنا إحنا حصدي هير كأوارتا إيوه لبعت ده برشة الجبل ككل قنا بيرلي ده إيوه حول دقت ده يسقط شرط بكسو قري يقعد المامي فتنا كوفي قين لبعت ده أوارتا سكدة تأوجوين إيه هات الدرسية هاي أيت هاي بيلا أنك لما أنسد الشمال لان قبل ده فربضنا أوارها كشرتو قبل كأبارته وخلصنا مديم كلجة شوغو إن جوجي يديرتي دكتي قبل كنكون ولا يحول أنا قط صدع هاو طلاب الله يا محدود كيوتيوبي مرنا قلنا ساو دبي سود قال مرنا إنك قبلنا أدل كيوتيوبي حق عبد دشوا بحال حول أنا قط دين مركا جوجي يديرتي با أباره الرب كأن دين أوجد أيا دكتي قبل كنكون ولا ولي أي كم قيين دينا عا ديجانا القبل كان ضاد مريض أما تقول هو دونه هو سمعت واحد ويا إنك بدن لحن تورو يعفر تقبو أبارتو ويا كوسي كاتران تاي قارب أتسبي لا ينقارن بيه ديجان كحقي سكالباد وحكي تسبي اللان يا أباربان ما لا هاي كم تاي قلولي كتيري شير ماله إن إيدي فله qolaato xixid meelaas runtii wa meelaha ee deelween meelaha soo meelaha runtii roob ku yara dhinacan kale ee hawdka meelaha jira iyaduna runtii baraagay ka cabaan barkada ay ka cabaan biiba ka sii gaabanaya xaro biiba soo yaraanaya haddii aan ku soo noqdo magaalada gudaheeda walaalkan ka magaalo iyo furta digbo ku sheegay runtii maxba yaraatay malaha wax eel dheer oo loo rakro wax lagu baxaa riig wax loo yaqaano oo marka abaaruhu ama jiilaalki runtii magaalada xun gudaheeda waxaa looga soo dhaamiyaa magaalada Burco oo jirta 48 km magaalada Kabadheere oo imikaba ay booyadu runtii ka soo dhaaminayaan xaaladda ugu daran ee oo jira gudahiisa maadaama ay tahay magaalmadaxdi baahida ugu weyn ee oo dhina tala wax way biyaal si kastaba ha ahaatee in ka badan 280 km oo aanu safarkayaga xalay ilaa maanta ku marnay ayaana ishayadu qabannin dad iyo duunyo taasi oo lagu sheegay in bulshadii dhulkaasi deegaan ahaan ku noolaayeen ay iyaga iyo xoolahoodiiba u guureen dhulka hawdka sare waxaana indhaha iyagu taasi bedelkeeda ay qabanayeen dhul oomasa oo meelaha qaarkood aad moodo inuu isu bedelay dhul saxara ah hase yeeshee ay weheelinayso kana muuqato raadka abaarta iyo raadka guriyihii laga guuray abaarta darteed waxaana muhiim ah in aynu wada xasuusano baryada eebe maadaama abaarta iyo barwaaqaduba ay ku jirta gacanta eebe waa Khadar Maxamed Cakule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar yare warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland tuulada Habasweyn gobolka Daadmo ana adiga dadku u booranayay ilaahay in badan u mahadceliyaan
إلهي من فريم أو من فريم أو من قوم هذا لنا من عديسة إن جرح النوى خوي الحمد لله الحمد لله الحمد لله محمد محمد حسين علي يصدى وقتنا سور قاله وين عبد الكرباني وادم عاديه إبراهيم يا عبد الكرباني محمد حسين في قرنكا قبلي.